munaasabadan oo lagu daahfurayay waxbarashada haweenka gaar ahaan haweenka baahiyaha gaarka ah qaba oo laga fulin doono gobolada saaxil maroodi jeex iyo togdheer gaar ahaan ilaa konton iskuul oo ku yaala magaalooyinkaasi ayaa saaka laga daahfuray xarunta gobolka saaxil ee berbera waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda waxbarashada hay'adda wadaniga ah ee UFENCO maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada berbera waxana ka waramay mashruucan iyo sida uga bilaabmayo magaalada berbera shibcaan cabdillaahi cilmi iyo sidoo kale cabdicasiis siciid saalax oo ka socday hay'adda wadaniga ah ee UFENCO ayuu soo qaban qaabisay mashruucaasi kotekaaskul waxaa loogu talagalay in la kordhiyo hablaha isla markaana hablihii hore dugsiyada dhiganaya la ilaaliyo waxaa kaloo jira 12 iskuul oo ku yaala saddexda gobol hal iskuul oo berbera hal iskuul oo burca waxaa la yeeshay 4 iskuul oo burca hal iskuul oo sheekha iyo 5 iskuul oo caasimada waxaa loo sameyn doonaa suuliyadii hablaha baahiyaha gaarka qaba ama naafada kaasoo loogu talagalay in muxuu hayay lagu xoojiyo waxaa kaloo loo qaban doonaa galaasyo kelinka dambe loo dhigi doono marka caruurta hablaha naafada iyo muxuu hayay 12ka iskuul waxaan la doonayaa in la dhiirigeliyo habluhu gaar ahaan iyo hablaha baahiyaha gaarka qaba si dugsiyada loo keeni lahaa maamulayaasha ka soo qayb galay iskuullada la taarget garaynayo waxaan u baahanahay in iskuulku uu noqdo iskuul aan takoreynin ilmaha iskuulka jaranjarada si uu noqdo jaranjaro loo siman yahay oo inanka naafada iyo ilmaha naafada ay u siman yihiin suuliga waxa la doonayaa in noqdo suuli loo siman yahay klaaska waxa la doonayaa in noqdo klaas loo siman yahay in la abuuro jawi laba qofkii dhamayska tirnaayo qofka kale aan waxba ku kala duwanayn caashe ibraahim cismaan oo iyana ku hadlaysay afka dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada berbera ayaa waxay ka warantay baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dadka jilicsan ama baahiyaha qaba ee ku nool magaalada berbera waxaan u taaganay markasta inaan priority-ga siino siday dhalinyarta naafada ahi ay u heli lahaayeen waxbarasho ay u heli lahaayeen oo dadkan lixdoodii lixaad qaba maxay ahaytay ay wax ula qaybsan lahaayeen oo ay u heli lahaayeen waxbarasho oo ay u heli lahaayeen iskuul u gaara wasiirada wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil ibraahim digaale maxamed iyo sidoo kale xukiyaha fulinta dowladda hoose ee berbera cabdikariim aadan cadde iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mashruucan oo ay tilmaameen inuu ahmiyad weyn u leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba gaar ahaan haweenka dadka baahiyaha gaarka ah leh xagga tacliinta inta badan bulshadu ay u haysato inaanay xaq u lahayn haddana hawluhuna way ka sii xag jiraan marka mashruucan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wax badanna wuxuu ka tari doonaa hablihii duruufaha gaarka lahaa anaguna awalba dadaalkan uguma yarayn ka dowladda hoose ahaana waa ballan qaaday inaan mashruucana taageerno oo baarigno wixii kale aan qaban karno maxay tahay bulshada dadhan ee naga midka aan u qabanno disability-ga muxuu ahaysa inoo sheegeen kontanka iskuul ka shaqayn doona ee gobolka togdheer iyo muxuu ahaayay project iyo 10 iskuulo saaxila farxad way bay noo tahay inuu ka soo qayb galo waana muxuu ahaa in la encourage kareeyo ama muxuu la dhiirigeliyo duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin ayaa isaguna ka sheekeeyey sida ay uga warhayaan dadka iyagu baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gudaha magaalada berbera iyo guud ahaanba gobolka saaxil waxaan nahay dad dadkooda ka warhaya dad fahansiiye in iyagu halkan iyagu leeyihiin meesha ay leeyihin inay degmada tahay wax ka helayaana degmada tahay ugaad waxaan doonanaa in xafiiskan wuxuu ka tirsan yahay dowladda hoose hal jad warqad ma soo qoraan ayaa wax ka sugaysaan annaga noo soo qoraday annagaa ku joognay lacagta mudul hayd annagaa haynaa xaq baan uu leeyahay qofka naafada iyo wax loo qabto tirakoobkeenu samaynay dadka berbera waxaa ugu badna dadka waalan 1206 bay noqdeen ama guri ha lagu hayo ama mentalka ha ku jiraan nambarka ku xigaa waa dadka naafada ah ee soconaysa naafada socota waa 98 gebigeeduba dadka indhaala ee magaalada tirakoob ku sameynay waa 23 dhagoole ama ha weynaado ama ha yaraado waa 14 muhtar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera